madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay ku hoolan yihiin wiiqida jiritaanka puntland iyo in layska horkeeno dowladda iyo shacabka sida uu hadalka u dhigay waxaa warkaasi noo faahfaahinaya wariyaheena faarax maxamed khaliif madaxweynaha puntland saciid cabdulaahi dani ayaa ka hadlay faragelin uu sheegay in lagu hayo puntland isagoona shacabka ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda waxaan aad ugu digayaa dadka danaynaya inay bulshadan burburiyaan inay hoggaankeeda wiiqaan inay dadka dhalinyarada ah ay ku kiciyaan waxaan munaasabahay in aan hoggaan uu fiican yahay puntland baa daliil u ah waxaan qirayaa ninka ku heesay puntland ku dayo inuu wax wanaagsan sameeyey inay nagu daydaan bay munaasab ah ma aha in dadka la hareer mariyo mana aha dadka in aan waxaan jirin loo akhriyo horumarku waa ugta kuba laakiin hayaanka aan u soconno waa inuu qeexan yahay cadiyah cid walbana ay ogtahay in la ilaaliyo uu baahan yahay ani ahaan iyo cid kastoo mas-uul ah anoo magacooda ku hadlaya golaha xukuumadda waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalinno geeddi socodka dalka soomaaliyeed iyo puntland bay ugu jirto inay noqdo dowlad lagu kalsoon yahay degan mustaqbal wanaagsan leh adduunka ku xiran dhaqaalaheedu kobco maalgashigu yimaado horumar laysku halleyn kara yeelato waxaan runtii maanta aada ugu mahadcelinayaa ethiopian airlines mar labaad oo caalamka iyo puntland isku xirtay dadkeedu way dhibanaayeen waad ogtihiin meelo dheer bay waxay u aadi jireen inay meelahay rabaan aadaan iyagoo kalsooni ku qabin oo wakhtigooda adag yahay insha allah waxaan rajaynayaa flightkan sida uu loo sheegay inuu 7 days 7 week uu noqon doono waayo bilowga maanta inta timid iyo inta raacaysaa daliil u ah ciddii ganacsi taqaan inuu uu kobac fiican u jiri doono haddii lahay waxaa dhawaan imaan doono diyaarado kaleeto caalami oo markay maqleen danaynaya iyaguna inay yimaadaan waxaan rajaynayaa insha allah dhammaan arrimahaas ku saabsan horumarka in uu noo sii socdo si waafiya aad baad u mahadsan tihiin waxaan ka rajaynayaa dhammaan dadka reer puntland inay midnimada iyo nabadgelyada iyo horumarka ay ilaashadaan hadalkan madaxweyne dani uu jeediyey ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaana ay ahayd markii uu safar dhulka ah uu ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre uu ku soo gaaray magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug taas oo mar kale ka dhex dhalisay khilaaf madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa puntland faarax maxamed khaliif faarax yemani warbaahinta s b c magaalada garoowe